الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم وحان ما انت هل كان كسلام يا بلشوين ترهر بنتلان ملك سوء أي جوغانين وحان لي حي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي سفر كي ديرا يعني كمرني قبل هذا بنتلان قاعتي مدد كدو بيشا كبعد وحان أبحان أي دلك دي بدي سواء شغاكو أدني الحمد لله سن قولا ينغو صور لماتي دلك ينغو صور نغني وحان جوغا مانتا المقالة ماذا حدا بنتلان قروي runtii waxaan doonayaa inaan qodobba dhowr ah halkan maanta aan bulshada kula wadaago qodobka koowaad waxa weeye waa gudiga khilaafaadka sida aan la socono runtii horena aan baaqay uga soo saarnay war saxaafadda uga soo saarnay gudiga khilaafaadku wuxuu wadadii loo maray ee madaxweynaha xilka ka sii dhamaanayo xilka ka sii dhamaanayo oo u maray ma ahayn wada dastuuriya dariiqada dastuuriya oo dadku iyo umadu ay musharaxiinta iyo umadu ay isku waafaqsan tahay runtii magacaabitaanka ka bacdi waxaan leeyahay dadka gudiga maartay uu ka kooban yahay dad runtii xilkasa oo bulshada sharaf ku leh weeye oo umadu ay wada qirtay inay dad wada sharaf leh ay yihiin laakiin gudiga aqbalitaankiisa iyo diidataankiisu waxaan aaminsanahay waxa uu ku xiran yahay waxa ka soo baxa iyadoo aan filayo in wax wanaag ay ka soo baxayaan haddana waxa aan leenahay wixii bulshada u soo saartaan maxaa yeelay bulshada iyada soo doortay xildhibaanadeeda iyaga soo doortay Soomaalida waxay yiraahdeen magaalo waa madal inta joogtaana waa marag bulshadu aad bay isaga war haysaa sida ay u soo xusheen xildhibaanadooda iyo dadkii ay soo xusheen hadii dad xalaal ah oo dadkii umadu ay soo xulatay oo ay ku qanacsanaayeen bulsho walba ama qoys walba ama reer walba ay ku qanacsanaayeen ay meesha ka soo baxaneen waxay taasu keenaysaa in ay musharaxiinta iyo bulsho weyntuba ay aqbalaaneen waxa ka soo baxa hadii wax khilaafsan ay ka soo baxaneen oo runtii wixii tuhmada laga qabay maadaama gudiga uu magacaabay hal musharax uu magacaabay waxay keenaysaa in ay bulshadu ay khilaafto musharaxiintuna ay ka soo horkajeesadaaneen waxa beeshaas ka soo baxa taa mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya iyo cirib dhameedka ka dhalanaya waxaa qaadaya gudiga doorashooyinka ayaa qaadaya runtii dowladda iyo madaxweynaha hadda xilku ka sii dhamaanayo waxa aan shalay lagu eedeynayay inay abuureen xildhibaano aad u kala duwan oo aynan bulshadu waxay isku waafaqday aan ahayn inay maaragtay raadkoodu aada uga muuqday runtii waxaa kaloo nasiib darro ah maanta waxyaabaha ka soo baxaya madaxtooyada oo dadku ay runtii saddex marayaaneen inay yihiin waxyaaba qalbiga dhaawacaya bulshadana runtii geliyey cabsi inay ka qabaaneen waxa uu gudiga ka soo bixi karaa inay cabsi ka qaadaaneen runtii waxaan marka leenahay dowladda xilka sii dhamaanaya iyo madaxweynaha xilka sii dhamaanaya waxaan leenahay bulshada iyo xildhibaanadooda faraha kala baxa aambina gudigii aada doorateen ku kalsoonaada waxaan rajaynaynaa inay wax ummadda wada qanciyo gudigaas soo saaraan marka waxaan uga digaynaa inay abuuraan wax u dhimi kara amniga iyo wadajirka ummadda reer Puntland inay abuuraan ayaan uga digaynaa runtii waxaan kaloo rabaa inaan taabto xaaladda magaalada Boosaaso oo runtii amnigeedu uu meel xun u marayo waxaad ogtihiin maalin kasta lagu dilayo magaalada Boosaaso dad wax ku ool ah bulshada dadkii wax ku oolkeeda ahaa in maalin walba lagu dilayo Boosaaso waa magaalada lafdhabarta u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Puntland runtii waxaa moodaa dowladdii muhiimadii ay siin lahayd amniga inay ka mashquushay oo runtii ay dayacaad weyn ka muujisay in magaalada amnigeeda wax laga qabto waxaa runtii kaloo xusid mudan saraakiishii loo xidmaday inay amniga magaalada sugaaneen inay ku mashquulsan yihiin siyaasad inay ku mashquulsan yihiin oo ay ilhaamiyeen wajigana ka laabteen magaaladii Boosaaso oo ay mas-uulka ka ahaayeen inay amnigeeda sugaaneen haddii ilaahay idmo waxaan leenahay reer Boosaaso wax yarba idiin dhiman
ama bulshooyinka reer Puntland meel kasto ay joogan ba oo runtii dhabantoodba amni darro ay dareemayaan wax yar ba inoo ka dhiman isbeddelkii isbeddelku haduu yimaadana insha Allah muhiimadda koowaad baan siin doonaa iyo labaad iyo saddexaad ba amniga ayaan siin doonaa hadii ay raali ka noqdo runtii waxa aan kala rabaa inaan halkan ka soo jeediyo hambaliyo aan u dirayo dadkii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay gobolrada Sool iyo Ayn oo runtii muddo dheer walaaladoodu ay soo taagneyd oo maanta la soo afjaray nabadna qaatay waan ugu hambalyeynayaa nabad ay qaateen runtii waxaan kala bogaadinayaa bogaadin iyo hambalyeeba u diraya ismadii iyo xagaradkii ka qayb qaatay nabadeynta dadka walaalaha ah anigu kama sharax ahaan bil ka hor waxaan halkan kaga baaqay magaalada Garoowe inaan si mug leh uga qayb qaadanayno nabadeynta dadka walaalaha ee ku dagaalamay khaasatan Taleex iyo Dumay dadkii walaalaha ku dagaalamay runtii waxaan ku bixinay dhaqaale wax ku ool ah ayaan ku bixinay $70,000 baan ku bixinay nabadeynta dadka walaalaha ah runtii maanta aad waxa ii farxad gelinaya inay iyaguna ay waajibkoodii ka soo bixeen oo ay qaateen nabadeynta oo ay dad maanta gacmaha is haysaan una dabaaldegayaan nabada waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay nabadaas noqoto mid waarta culada mana ayna ku soo noqon dadka walaalaha muhiimada aan markii laga yimaado nabadeynta dadka walaalaha muhiimada aan ka leenahay inaan dhaqaale ku bixino nabadeynta dadka walaalaha ah waxa kamid ah inaan u doonayno inaan ugu gogol xaarno soo celinta gobolada Sool iyo Ayn aan ku soo celinno gacanta Puntland maxaa yeelay hadii dadka walaalaha ah ay nabad yihiin gacmahaana is haysaanin waxa fududaanaysa in si dib yar gobolada ah dalka gacantiisa dib loogu soo celiyo waxaan rabaa inaan u diro bulshooyinka reer Puntland baaq ku aadan doorashada maxaa yeelay wax yar baa inoo dhiman muddo 20 bilood ah iyo wax lamida ayaa inoo dhiman in dalku uu ka dhaco doorasho ay ka dhacdo waxaan rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka qof kasta oo reer Puntland ah mas'uuliyad baa ka saaran inuu ka qayb qaato istiqraarka iyo nabadgelyada iyo wadajirka reer Puntland waxaan leeyahay inaga oo wixii xun meel uga soo wada jeedna haddana inaynu waxa wanaag iyo wanaaga aynu haysano aynu gacnaha isku qabsano aynu doorashada ku gaarno inaga oo nabad ah gacmaha is haysana inaynu doorashadu aynu ku dhacdo waxaan rajaynayaa insha Allah 20 bilood ka bacdi in dalka uu ka dhasho isbeddel ummadu ay ku diirsato waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.